faahfaahin dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa sida u u ekaan doono howlgalka ciidamada midooda afrika ee ka socda soomaaliya marka uu dhammaado da qorshaha atmis oo ku eeg dhammaadka sanadkan laba kun iyo afariyo labaatanka howlgalkan ayaa waxa uu soomaaliya ka bilaaban doonaa bisha januari laba kuniyo shayo labaatanka sida la qorsheeyey waxaana sanadkan soomaaliya ka bixi doona mar kale afar kun oo ka tirsan ciidamada atmis bisha soo socota ee juun ayaa la qorsheeyey inay baxaan afar kun oo askari balse waxaa la bedelay qorshahaas oo laba kun ayaa baxaya bisha juun halka laba kun oo kalena ay baxayso bisha sebtember ee isla sanadkan sanadkii hore shan kun oo askari oo ka tirsanaa atmis ayaa ka baxay soomaaliya kuwaas oo howlgalkoodii laga maarmay kuna baxay ogolaanshaha dowladda soomaaliya sagaal kun ama ugu badnaan toban kun o askari oo atms ah ayaa soomaaliya ku hadhaya marka la gaado bisha deceember ee sanadkan laba kuniyo afary labaatanka qorshaha midooda afrika ayaa ah in ciidanka ku hadhaya soomaaliya ee atmis ay bilow u noqdaan howlgalka la qorsheeyey inuu soomaaliya ka bilowdo sanadka soo socda ee labakuniyo shaiyo labaatanka ilaa hadda ma cadda in howlgalkaasi uu sii ahaan doono mid hoostaga midooda afrika islamarkaana ogolaansho ka heli doona golaha ammaanka ee qaramada midoobay oo hadda taageera dhaqaalana ku bixiya howlgalka atmis dowlada soomaaliya iyo howlgalka midooda afrika ee atmis waxy ka gaabsadeen inay saxaafadda faahfaahin ka siiyaan noocau noqonayo howlgalka la qorshaynayo in lagu bedelo kan atmis iyo sida qorshahaasi ku suurta geli karotmaahaala soo dhowaada la jaanqaad shirkadda talesom maxmud waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay faibar optiga kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn waa guji waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanaayo hadalba gamhar kuna daawo wararka cayaaraha iyo online gemiska haddaba maxmed soo gasho gurigaaga xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban